بسم الله الرحمن الرحيم كل ما عنده منبا خيار تعود إن جل حري داي ملك استيود عالم ككت شوكتان أمو قيب ويدي كسو قاعد يبى جمعة ونعكسن كنا سود واد وركي في نمو يدي كي منيا حارون تدح استار تي في وكل هاي مجال ده هرجيسة وحنا يدي ورا مدون تعديرة برالي كنقدو أنا كنا شاد فرحان عليا قدو بدو ورك عالم كات كود داون دون تان وحاكم دا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa kadib safar nasasho oo ugu maqnaa waddanka isu taga Imaaraadka Carabta gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka wadani Salaamaan Ducaale Xaaji iyo wafdi uu la socdo ayaa socdaal ku maray deegaano ka tirsan gobolka Saraar taageerayaasha xisbiga maxaafadka kulmiye ee gobolada Togdheer, Sanaag iyo Saraar ayaa wada taageerada xisbigaasi ay u hayaan waxay ku muujiyeen xaflad. Hay'adda khayriga ee Australia Light Foundation ayaa adeega caafimaad oo qaliinka dhanka indhaha u fuliyay 22 qof oo ka tirsan degmada Balacabane ee gobolka Hawd. Daawad iyo halkaasii waxay ahaayeen qodobadii warka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan baynta inaan u gelin, aynu ku nasanno qadar xayisiisa.